maamulka dawladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa olole hoggaamiyay khamiis kasta oo bil u dambeysa ay ka sameyn jireen degmadaasi. Waxa ay maanta ka sameeyeen xabaalaha baqiic ee waqooyiga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, waxaana sidoo kale ololahaasi nadaafadeed ee degmada Koodbuur saaka ka qayb galay meerka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Nooge. Sidoo kale waxa iyaguna qayb la xadla ka qaadanayay shirkadaha wadaniga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ibraahim Koodbuur. Maxamed Salaan Maxamed, gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, oo isagoo halkaasi ka hadlay, waxa uu mahadnaqay cid kasta oo saaka ololaha kala qayb qaadatay, waxaana sheegay in xabaalaha baqiic qof kasta oo reer Soomaaliland laga rabo inuu ka qayb qaato sidii xabaalahaasi loo ilaalin lahaa nadaafadooda, maadaama ay ku aasan yihiin dadkii aynu jeclayn. Arrintan aan isaga sameynay wax kale maaha, waa ballantii maayarku ballan qaaday inuu shaqada sir Allah u naxariistay, qabrigana Allah u nuure, dabadiinu maayarku la wareegayo xabaalahan hagaajintiisa, kuwan inuu maayar bac ku Hargeysa oonay xabaalahaasi agoon noqon ayuu maayarku ballan qaaday. Ballantii hore sare waataa, wixii ka dambeeyna saasay xiriir noogu noqonaysaa insha Allah. Bilma Kariim, horena waanu keennay dhasbiin, aanu keennay dadweynaha halkan imanaya, waxaan u sheegaynaa warbiyaha marka hore keenaysa buuxa, caagadaha marka laga dhameeyo, haddii aad wax kale haleed weydaad qaadi kari weydo, oo dhasbiinkii gurigaaga la gaari weyday, bal dhasbiinkan aanu soo dhignu dhiga oo ku dhexrida. Saaka waxaan ka shaqaynay oo kale xaafadan Quyardega waanu ka shaqaynay, laba cagafcagaf iyo afar siiro taraagba ka shaqeeyey, gantaalaha saasin leeg, xaafadaash guul alla iyadana saasin leeg weeyaan, laba cagaf hal cagaf iyo laba siiro taraag baa tegey. Intaaba waxaa nagu caawiyey dadweynihii degmada ka joogay ayaa aada noogu caawiyey, kuwii dowladda hoose. Waanu mahadnaqaynaa maayarka, shirkadihii iskaashatada gaadiidka waaweyn ee iskurgooyinka, Axmed Nuur, Afkal, Sacad, ina cilmi galaan, Xaraari Company dhammaant, aw Yuusuf Afkal, intaba waanu mahadnaqayaa. Maayarka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ana gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo halkaasi ka hadlay, ugu horreyn waxa uu duco u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro, oo ahaa isagu ninkii aasaasay xabaalahaasi baqiic, isla markaana muddada dheer gacanta ku haya xabaalahaasi. Waxa uu sheegay in sheekhu uu meel weyn bulshada ugu jiray, isagoo sheegay in iminka laga bilaabo ay dowladda hoose iyadu la wareegtay hawshii xabaalaha baqiic. Halka waxaan ugu ducaynayaa sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada la geeyo. Xabaalaha maanta aynu qashinka ka gurayno ee aynu ugu nimi iyadoo lagu aasayo dad, aynu ugu nimi ayuu inooga tegay, waa dhaxalu inooga tegay weeye. Inaynu ku faraadeegno oo ilaalino oo daryeello waa mas-uuliyad annaga dowlad hoose ka ahaan saan hore u ballan qaadnay. Waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha dowladda hoose maamulayso, degmaday hoos tegaysaa, dadkii shaqaalaha halkii ka shaqayn jirayna waxay noqonayaan dad markaa bunadii yaree sheekhu meelaha uga keeni jiray degmadu markaa ay bixiso oo ay siiso. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka waramay howlgalkaasi nadaafadeed ee saaka laga fuliya xabaalaha baqiic, qaar ka mid ah dadweynihii iyagu ka qayb qaadanayay. Waxaan leeyahay shacabka, aynu ku barbar gallo maayirkeenna arrimaha noocan oo kale ah waa arrimo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Shaqadii loo doortay ayay qabteen nadaafadda xabaalaha bilow ilaa dhammaad bay ilaa saaka ka shaqaynayeen. Dhammaantay waxaan halkan u taagannahay sidii aanu iminka iyo maalmaha soo socdaba ay Hargeysa u qurux badnaan lahayd.